maalmihii dhaweyd ee ramadaanta aakhirkeedii mise waxay ahayd shawaal bilowgeedii waxaa aad looga qaylinayay qolooyin inala degan magaalada oo la baxay xarunta dhaqanka laakiin xaqiiqadu ay tahay xarunta dhaqanbiiska oo hablihii intay soo ururiyeen waxay yidhaahdeen waxaa la xusayaa maalinta caadada gabdhaha soomaaliyeed maalinta caadada ruuxu xushoon maaya inantay dhaleen iyo ta la dhalatay iyo hooyadood iyo eedadood iyo habaryartood iyo tay qabaan xaaladoodii bay xaflad u qabanayaan oy macsharka keenayaan oy leeyihiin waa in laga sheekeeyaa hooyaa looga sheekeynaya ma isweydiisa ma taqabtaa looga sheekeynaya ilaahay ku abuuray mise waxaa looga sheekeynayaa kacan shaqaba ku lahayn ee ragga ah yaa looga sheekeynaya waa in laga sheekeeyaa waa in la muujiyaa bay yidhahdaan oo la xusaa subxaana allahi alcadiim war waxyaalaha ilaahay dumarka ku abuuray bay ka tahay diinteennu si asturan oo edaab leh uga sheekaysaa kutubta fiqiga iyo xadiisku way ka hadlaan si asturan oo edaab leh uga hadlaan sida laysaga nadiifiyey sheegaan bes intaasay ku dhan tahay laakiin maalin ha loo qabto oo xaflad ha loo qabto subxaana allahi alcadiim bimacnaa irbad baa lagugu dayaya hadday irbaddaasi hir gashana awr baa lagu marsiinayaa adigun baa lagu eegayaa sidaad uga digi gaxooto waa lagugu dayayaa na tiraahdo adiguna ka daba hadashoo tiraahdo waa run maalintii caada subxaana allahi alcadiim meelo badan bay marayaan hore waa u ogeydeen waxay soo casuumayaan marmar islaan ayay keeneen u ololaysa ragga iyo raggu inay isguursadaan dumarku iyo dumarku inay isguursadaan hadal bay waday way waday way waday ilan qofkuba markuu muxaadaro qabto caqiidadiisu ku darsada markay sii gebagabaynaysayba waxay tidhi halka waxaan hambalyo uga diraya inantaydii iyo inan kale oo ku aqal gelaya dalkii aan ka yimid habeen dambe maxay uga jeedaa waxay uga jeedaa inay fariinina dhacsiiso in sidaa laysu guursado oo marka hore caqiidadu ay kaa dhacdhacdo inaanay dhib badan lahayn inay jira inay tahay wax jira oo jooga oo ina lala noolaado u baahan abwaan yuusuf cismaan cabdulle oo ku magacdheer shaacir oo maanta la hadlay telefishinka hon kibala ayaa xarunta dhaqanka ee magaalada hargeysa waxa uu ku eedeeyey inay meel kaga dhacday dhaqanka soomaalida iyo anshaxaba kadib markii xaruntaasi lagu qabtay munaasabad lagu xusayay fayadhowrka maalinta caadada haweenka kulankaasi wuu jiray waxaanu ahaa arrin ku cusub dalka iyo dadka iyo diintaba waxaa loogu magac daray kulankaasi wuxuu dhacay 28-kii bishan aynu ku jirro ama dhammaatay may maalin salaasa ah waxaana looga dhigay halkudhig maalinta fayadhowrka caalamiga ah ee caadada haweenka ama caadada dumarka weliba markaan bejkooda galay facebook ay ku leeyihiin qoraallo kalaa kusii qoran oo ah aynu jabinno derbiga ka hadalla-aanta caadada dumarka dhowaan ayay ahayd markii xarunta dhaqanka ee hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay xuska maalinta caadada haweenka haddaba guddida wanaag farista iyo xumaanreebista oo maanta la hadlay qaybo ka mida warbaahinta ayaa waxay ka hadleen arrinkaasi iyo weliba waxyaabaha ay diintu ka qabto xaydka dumarka shareecada islaamku si mugleba uga hadasha maanta ma aha waxay ina barayaan inan yar ama inan yar oo laga yaabo shareecada islaamka inaanu wax aqoona u lahayn abwaab fara badan iyo fiqi fara badan bay shareecada islaamku kaga hadasha iyadoo sidaa tahay maanta dadka ku sheekaynaya xaydka dumarka ee soo golo joojiyey ee wax laga qajilo oo laga xishoodo ummadda dhexdeeda ku baahiyey waxaanu leenahay horta iyagu ha toobad keenaan oo ilaahay ka baqdaan oo dib ha uga noqdaan ciddee qusaysa ee laamaha dowladda waxaan u soo jeedinaynaa walaalayaal dhaqankeennu waa dhaqanka islaamka dhaqankeennu waa dhaqanka islaamka weeye dumarkeenna inaynu ceebayno oynu waxa weeyaan meel kaga dhacno foolxum ay nagu tahay ilaahay baad idinku dhaarshee markaynu leenahay